بيل يونتي كلوحة مانت بيل كوح يونتي كلوي هذا دين ويدين كده يوصلنا كصوت لسه كبير المجال جبته كده بير الدعوان معها لاس عانو بير أيا جبته ينقص الله واركينا كده بير عن كافرين إلى ثلاثة حجر فيها إنما حجر فيها إنما مانت لبعض الدعوات تاجري حقلو فيها قلبا كافرين كمان نفرات ستاي دو اخريا دلك خلاف سياسه ادق لو كتاغي هي شير غدول ما تينوما موقته الى الدودنا الى ان رسيفن قولون الى خيلا كو فيعان دولتي يباشي اي كي ما دين دابا خبورتا قالينا وا كو مق غدوميه لما تاغنا مالن لو كدودنو معدن وحان سو جيدينيا inu qoruhu fadhiga ka kaco oo aad hor kacdo oo meel ka soo hari gaas uu nala galay ay ugu dhaqaaqo maanta halkan inay ka hadalno wax macno ay sameeyaysaa ma jiro in badan baa kala hashin gudoon ahaan u taageere waxaan leenahay haday laan ku nadaaca ka qoro saa ahaw qoro hashaqad tago ama la hor raaca ama aqruhu ahaw galay ka hor raaqa salaam alaykum maanta waxa doonaysaa gudoomiye laga hadlo gud ee wajadaha qodobka tobanka gudoomiye maanta sida xildhibaanka hore uu jeegay baan raacsanahay ha laga daayo maanta inta wajada laga hadlo maanta waxa weeyaan waxaynu u baahanahay dalka haddaynu guurtidiinahay inaynu shaqayno inaynu fadhiga ka kacno in maanta maalinta mar laga hadlo maaha waa maalin dalka in loo gurbada la taagan yahay ee gudoomiye adigoo na hor kacaya ishadgudoonka na hor kacaya xaaladda dalka taagan iyo waxaan ka taaganahay wax ka qabanno mudane guddoomiye amba shir guddoonka iyo mudanayaashaba waxaa ka codsanaya maanta xaalad aynu ka doodno macdan iyo arrimo bulsheed ima muuqato maalin waxaynu kolba ku jirnaa kolba inaynu magaalo gubato guddoomiye inaynu daawanno maaha laas caanood bayr ayaa gubatay inagu sidaa u arkayna marka maantana in magaalooyinka laysloo soo galo waa khatar baynu ku jirnaa marka gudoomiyeynu ka doodno maaha goluhu inuu fadhiga ka kaco weeyaan inaynu dalka xaalad gelino weeyaan oo aynu isku nimaadno oo wixii yaalaya halkii nabad laga doonayo la raadiyo maanta aniga ima muuqata inaynu ka doodno inaynu wax kala noqno in loo guntado nabadgeliyo weeyaan sidii laysugu soo celin lahaa sidii meel walba nabadgelyo looga raadin lahaa marka wixii dembiilaha waa la qaban karaa booliiskana waa tacsiyadaynaya askartaa ku dhimatay iyagoo nabadgelyo ilaalinaya aada baanu tacsiyadaynayaa laakiin dalka khilaaf siyaasadeed adignagu ka taagan yahay gudoomiye shir guddoon maanta inooma muuqato inaynu doodno iyo inaynu sii fadhno goluna in la xidhaa ku fiican inaynu albaabada isu xidhanno in wax laysweydiiyo in dee laysqabtana waa muhiim gudoomiyaanu intaasaa idiga codsanaya shir guddoon mudanayaashana waxaan filayaa inay igu taageeri doonaan xaalad adag baynu ku jirnaa xaalad adag baynu ku jirnaa waxaan leeyahay qolada iminka iyaguna guurta ku jirta weerar dambe iyo xabad jooji baan ku dhawaaqaynaa halkaa xabad joojinta baag idinkuna sasamaynna xukuumadduna waxaan leenahay dagaal dambe ha qaadina bal intaynu arrin gelayno wixii dhacay la ogaanayo inaynu maanta la kala qabta ayaa muhiim in kala dhexgal gudoomiye waxaanu kaa filayn inaad talaatana xagar ku hagna xagar ku hagna maanta لبعض الدعوات تاجري حقل فيها قلبا كافرين كمان نفرة تطاير أخرى قدوا يغار كابت بالو باهن أو تكابت بالو باهن أو بلاو بالو باهن أو دي باطالة آت آل لأيك خير باطالة قدوا يغار كوزو جيدين إلا نوكا كعنا فرنقا ميشا حقا تيرا بوك عنو إسوين جينو حقل فيها قلبا طالة أوشان هذا إذا تلاهينا شغاده وچو چينو أليس كيدا إيو dhibaatooyinka xadaafiirta dawladda ku jeedinaysaa waa badan yihiin way badan yihiin dhibaatooyinka ay wadata dawladdii iyo beeshii ay ka yimaadeen nimanka buurta galayna waa ku maqay
لبدا قلبه ارتوى كم غي واني وغسعانه وكم غي وحيرتها هي هدي أدي ويدي وبيل يأتي كلوحة ما أنت بيل كوح يأتي كلوي هذا دي ويدي كده يوصلنا كصوت لسا كده كصوت لسا ويوصلنا ورسحافتنا صارم مايه كده يوصلنا لحظة قدومية قدي سو لح قدي ما يلوليهن وحي اي قرطان انا يقدر صداني يو قولها وحي اي يو مركا قرطان انا يقدر صدان انتا سين نقدر غينا واركنا وحسوع لنا سان ما انت واصبتي احد يسري قاطع ثلاث سنة وردن كانت